afka afka ugu haysanaa amay sarayaan ahayn fiidiyowga baa noo daartay. Waa iyadi wallaahi anigu iyada la ifaan daawado ninka dhuuqaysaba waan hayaa. Ma baa ayaa istaqfur ma laftigeedi baa. Sidiga arkaya meed garanayn. Waxaan ka garanaa balaaya isla gadgaduudan xitaa ninku waa gaduudan yahay. Waa waxay iskaga duubeen kamarada taleefanka iyaga. Waa istaqfur qama sugaan iyo maalmaha waashay qol soo furtay baan arkay moogta. Ma baa hadlaya. Soo ninkii wanaagtaana waashay. Ilmihii sidii anay maga qaado qamar uu soo kala wareegi lahaa. Iska fiirsanayaa iska rabaa ilmo yaru iska dul fadhiya aabaabu yiraahdo cadayna uba. Soo waxaan arkayay sawiro isla galeen. Sawiro ayaa. Daayadii ilmihii sawiro iyagoo iskula jira. Daa arkayaa. Wuu ku qasban yahay aba. Walba wuxuu isleeyahay maxaa badaha ku geliyay baabu isleeyahay iskaba haysaba. Hata magacaagaba ku baxayba. Aga wuu ku baxay iska haysa isleeyahay wax maaba isu kashifayaaba. Hadhow qaacadaa masagaa karaya. Haduu dana walaala dahaada kharash baa ka gelaya moogta. Intaasoo dhan ugu biilinaya. Iyadu biishaa waa maqlay waanu iyada ay wax siisee. Iyada gaarigeeda isku wada inta badan. Naag lagu wada maano horta waxay ku fiicanta. Yaa. Yaa walaahi ninku inuu wax ku siiyo ay qurux badan walaah aad meel fadhiisato. Walaa sharaf buu ku haynayaa. Nin hadda adi wax siisid. Ninka wax ku siiya kuma ilaawayo laakiin ninka dadku wax siisaa daqad buu ku ilaawayaa. Faa'iido mal. Waa qof maanta kuuru waa baahanay $100 soo diro kale. Walaa. Waa ninka weligaa dhaqaale lama geliyo. Waa inuu isagu ku geliyaa, ku xanuustaa. Albaabkaaga taagan yahay kuu baahdaa. Ma garatay ku soo raadinayaa qofka hadday wax kaaga baxaan. Uu dhaqaale ku geliyo uu ku raadinayaa moogta. Senti haddaad aanad gelininba. Kuma raadinayaa baa. Ninka naagta lacagta siinayso waa. Nimanku waxay aaminayaana sharmuuto tahay moogta. Gurigu doono ku gamcayaa. Damba kaama leh aduun baa raadinaya marba wacayo war telefoonka maxaa kaaga dhacay wuu iga baktisna war xaggaa maxaa ku tagay meeshu daaru ku gamaya meeshu daaru ku gamaya walaal maba kala jeclaba sida karab kale maka qabar meelahaase marba kasoo xareysay taada inaan guriga u galay halka meel buu taagnaa bikaas mafta keenisa xanuun walaa aad xanuun badan taa walaale adaa marka adaa waalanay wad isla hadlaysa wad istaraysaysa ku buuqaysa xog bas kugu buuqaysa yaa walaahi bilaa umula caadi ahayn ba weeye umul shidanba talabaada kale daqad bay wax jaqaysaa baan waya bilaa dal qofka la raadinaysaa miya walaa naagta walaa naagta qoq miiran balaayo kalaaba ku shaqaysanaysa naagta naagaha waxaa la yidhi markay talabaad waxaan waa la iska xidhaabay farsamo kale wadan kalena waa way joogtaabe xawaale mid kala dhashaaba khatara dawaabay dhalaysaa dad dana habeenkii soosimada war waxaya ninka saa laysu jaqay haddaa arkilaa sida u dhuuqaysay ninkaba u seexday gabishaiyooga baa ii soo dirtay xaggee baa lasoo dhiga meeshan tiktokta wareegayay mujaqitaan jaqitaan ah dhuuqitaan afka afka u gelinaysa mululuqa ku dul fadhida ala boqorada halkaa waa jeclaa moogta mululuq kubalo aniga laba saacadooda saa weyagela dhabaxa ka qalda ma mululuq mululuq ah bisinka afka afka u gelisa way isku ilowday xitaa haya dawaya markii dambe way soo fadhiistay tu kilibkaygana la wareejinayo aan qamar suudaanna beri horaanu kala dhammaanay markaanu mushahaytan aan dhalayba ayaanu kala dhammaanay dad sheekadiisaad iyo sharafe dadkayga igu yidhi hooyaday baa igu yidhi faraha ka qaada maadaama ilmo idin ka dhexeeya waa intaa isku soo noqotaana iska da
ناك تير ناك اند ادق ناك اند ادق وان وين نا بلدتك سوق وادك اتي بدك سوق وفرنقين ان انا ما دالين ايدا اسكنتي يا فرت انكي ماركتي يرايو مغي سمحوا انكي اوغوري انكاس ماركت انكاس ريكاس ويل كاير كاويل في عبوها حوغا ابو هي قفطان انت انا كدالي ها عنقي ها حوغا ابو هي قبدان ني وناكسن بوها اقرت ما بصور كهذا أو فير صدي يعني إنك عدان كه حتى هو كتيره إنك عدان كه حتى هو كتيره وحي سو مرتون بعد لا سو ذا قبض 2021 عباس 2022 نو عدان كي 2023 نو قمر 24 نو كان أفر سنة مية أفر نين اسكو مرتا وي بالكو ما أورا يميا ما أنا أقول هذا يحكي للدوغان كو دعان ماركت وي أوران بالي بالكو أورا ما ناكتر هو بناكتر أنا يا بيبا أنا وإنت أورا لي أود إنت على قوم هاي أنقف رقب واحد سجية أيام بقى ما أنا لوت كبعدي ولا على السيدة وده قف كل وجود بودي كريسا المير هنا كل صور تبل كنا تكر جري صور تأدي قاد لوجها قبل إيش كسو دوت وحتى عنق كاير الصعد حتى ما إيش كدي حتى صعد عنق لما كبر وحده ما كنترول كرتد ما كنترول بين الحين وكسر دعية سروال بس حرام الصعب هو بعرفت كنترول بين ترندي ها خطر وايد تاسو كل والغلو ما تاسو كل عمو بعد ما أنا يرجعني ما دم أنا يعني وقت عمو بعد ما يا كان نفتح حتى ولد شيء هرمون بلد ودك ما دك بلايا حتى الناس لا نهكت حتى عني كمدين ولا أنا سيد أنا كداي موتة وعنو قيرة عفر بلوضة عفر بلوضة أسكا قرصة ناكتا ناسيه دو حيلة قاين تاي محب انتو ناسو يسكا دي جرين إحتا مريو كو أورو جرين أنا أقول مركي دلوان أنا يقولي بردلان دا مارتا عفر بلوضة شن بلوض مريان لهم أيغو إسلي هسيان أركي ما هو نيروبي نك هذا نك حكي كده نك إسلحه بين كن نك أي ليه سيسيب نك كم بيقول أي مش كوه يستوان يا ما مالك رأيكو سمينيش أما لوق الله قش سيدنا يا ماضي لوق حاري لوق ولا قش اللي يري يا قمر كوه مو سمية ترى والله هنا قبضن بكلين كاسكو مرادو صحوا هين لاسكو مرين Yeah.